السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا ليد الكيم با ملك استوات شوكتان كسور روادة ورئيس جارة وأن الله يعلن دونه متك مدار ليرة الصومالية دي كود قندل كان مرايكن كجارة عن قبل كأوهاي مقالة ديسا كولومبس نكر ليرة الصومالية دو حاو ترتم يا ون تاجن ياي إن وقبته حلكا كرسي قد مدة سدحات ديجان كفرانكلين كاوني مقالة كولومبس قبل كأوهاي دل كان مرايكن كا إسماعيل محمد وشخصيغا أنو لا يالان دونا ورايسيغا وانا شخصيغا ترتمايا انتا ورايسيغا سعودانا وحان ويدين دونا سؤالكو قطما وحيابها او ترتمايا كرسيغا او ترتمايا يعيدة او سامين تكويا ليه إسماعيل محمد كسود هو ورايسيغا أدوان كو يوم هدعان ليا ولالك باشير أدوان ما سنتاي إسماعيل وحاتاي ندال يرا سيدا عانكو حسي عرارتي دهوري ورايسيغا ندال يرا او كود برباري دالكان مرايكنكا يرانو كسو غالي يعني مركا وحن جعلان لها انت انان او قدبين ورايسيغان قيبهيسا سؤالها قسية وحن جعلان لها انان كويديو واكوما اسماعيل محمد بل وحاد اشرح ذا قفك آتها اسماعيل محمد واكوما دادك كدامواني اشرح اعد بان اقو مهد علينا يا اوهاي سومالي تي في ولاشين دي قصونا ولالكين بشير كل يوم بعد بانك مهد علينا يا اي سومالي دي برشوين سومالي دا او ملكس شوكتو داموانيسا ان شاء الله وحيرا دان تابتو قفك انا هاي مقعي واسماعيل علي محمد waxaan ku dhashay runtii Soomaaliya anoo daayirna dalkii waga soo baxnay sawirka socotay qaxii iyo duruufii dhacay daraadeed dalka waxaa imaanay Ethiopia anoo qaxootiya oo dhowr sano ku nooleen oo meesha wax barashaan ka bilaabay kadibna dalka Kenya baan deganeen ilaa 4 sano 5 sano ku dhidhwaad kadibna markaa fursad qaaliye baan helnay inaan Mareykan imaano oo abahay baa Mareykan deganaa oo muddo hore galay marka fursadaas Mareykan la keentay dalkan baan fursad qaaliye ku helay runtii inaan daayir ku soo galo markaasna aan dugsiga hoose ka baxo dugsiga sare aan uga baxo jaamacad aan aado The Ohio State University jaamacad ugu weyn ee gobolka Ohio iyo Mareykan aan bartay waliba takhasuskayga ahaa siyaasadda political science aan ku qaatay bachelor's degree kadibna aan fursad u helay inaan ku laabto mar labaad aan barto qaranimada mise lawyernimada aan ku dhameeyay sanadkii 2012 ahayd waxbarashadaad waxaad ka soo bilowday back home ama dalkii hooyo ama Africa een gaar ahaan Nairobi Kenya iyo Kenya meel ay ahaataba een marka ayada ma kugu jirtay mise rajaynaysay in aad noqon doonto shakhsiga aad tahay maanta ama maleenay sababta ay ku tahay duruufaha aad u kala duwanaa you know runtii qadartan ilaahay baa haya runtii xaalada waqtigaas lagu jiray oo dal dad soo qaxay oo dhibaato la soo kulmay oo dal ajnabi ah joogay si u badnaayeen runtii fursado badan ma jirin dadka ay ka faa'iideysan karaan dadkii anagu dadkii waxaan ahayn rugil aad iyo aad fursad qaali baan haysanay inaan wax barto anigu sababtoo ah ku taay abaahay baa qurbihii joogay laakiin dad badan baa jiray fursadahaas helin laakiin ma filanayn boqolkiiba boqol inaan dalkan Mareykan soo geli doono ma filanayn inaan waxbarasho heerkan ka gaarayo inaan lawyer noqonayo aan xil u istaagayo uma maleynayo waqtigaas hamigii inuu ku jiray waa tahay waad ku mahadsan tahay sida aad bulshada ku daawanaysaa ugu faahfaahisay qofka uu yahay Ismaaciil Maxamed een waxaan uga galeynaa qaybaha kale ee wareysigeena een bal waxaad ka warbixisaa waxa aad u tartamaysa maanta kursiga aad u tartamayso waxa uu yahay waa kursi caynkee ah marka kursigan waa kursi xildhibaanimo ah gobolka Ohio degmada saddexaad marka degmadaas waxa way waa North Columbus magaalada Columbus ay Soomaalidu runtii labaad Mareykan ay ku nool ay degan yihiin waana degmada saddexaad marka waxay ka bilaabataa Morse Road oo Soomaalidu aad wada yaqaanaan ilaa 17th Avenue ga dhinaca kalena waxa way Stelzer ilaa North High Street marka deegaan waxa way Soomaalida runtii number 1 ku degan yihiin proso jinsiyadooyin kala duwan waa la degan yihiin waa xildhibaanimo gobolka Ohio ah marka runtii waxa waaye meesha lagu gaaro go'aamada nolol maalmeedka bulshada degan gobolka haddii aad waxbarasho haddii aad guri haddii aad dhaqaalo haddii aad nolol maalmeedka meel kasta saameynta ugu weyn waxa ku leh localka oo gobolkaaga ah marka runtii waa meel aan u baahanahay aad iyo aad saameyn badan nolosheena ku lahaanaysa dad Soomaalinahay soo gelitaananahay marka sida aad xustay waa kursi ay hoos imaanayso shaqo aad u fara badan mas-uuliyaddiisuna ay tahay mid weyn oo aad mas-uul qofkaasi mas-uul ka noqonayo haddii aad ku guuleysato ummad fara badan Soomaali iyo ajaanib iyo cid kastaba isugu jirta maxay tahay sababta kugu dhalisay in aad kursigan u tartanto runtii sababta igu dhalisay waxa waaye bulshada Columbus Ohio waxaan deganahay muddo dheer hadda aniga ilaa 18 sano 19 sano ku dhidhwaad runtii meeshii aan ku soo baxay waaye waxbarasho ku soo qaatay aan jaamacad ka aaday oo aan lawyer ka noqday kadibna xafiis aan furtay ilaa hadda 5 sano ugu dambeeyay 4 sano ugu dambeeyay Soomaalida bulshada aan u adeegay oo runtii nolol maalmeedkooda iyo xaaladaha duruufaha ay ku jiraan arkay
هدي إحدى تقولين عجريها هدي إحدى تقولين عشقوينك هدي إحدى تقولين عفايلنسي يدلك هدي إحدى تقولين يا رده إن ظروفها هايستا ودرك تقولين يا رده ما يشان كل شيء كوريا رنتي وفهم سنين نقول كله فهم سنين سومرين قحية دباتو ودنا كان كل شيء لكن فرصة هدنا وعي دباتو مكاي كتيران مركا حلا هذا مكافيري رنتي أنا أركي شخصي أهان هدان لوير أهان سكت شوغو إن قف كستا شخصي بانو عاون كرا لكن أودي دوايرتهاي أو كلاينت كستي ماذا إنديفيدوال أو عاون كرا فهذا ده حل بان قبل كنقطة وحمد ثليا إلا بقولي إلا باتن كن أوقف أو ديان كدجن قيب بدن أي سوماليين مركرون تي وحيلة تهاي شرعي أن كعدين دوننا إن نقدنا تقبل كأهاي لم تسامين إسا دجن هني إلا لبي تمام مليون أوقف مركو دريمي كتين سامين تأهل هان كتي وبلارن تهاي مركو سبب تسأي قدر يسألون أن اسمع السؤال هن يكوكر أو قصي دمانتو أن برنامج كان كرسي أنا دو ترتم إيسو أن هذا كهربان كوي ديني مدة حتى لقى شوقة آخر سنة كدوات أما آخر سنة ماني راهدو أن ورئيس جاسي مركي أنو كقاعدينين وحو تكو تحلقي أما قصي وترتم إذا شقم إذا لمدة أن ما أيسن دعين وكم أيضا قوليسن أن محيط هاي وحى أتكبرتي أما قلادات هي دعي سببي إن أتكرسي كو قوليسن ويدو محاط سفليسا إن عشر كاسي أتكبرن دونتو أو أتكقاعدنيس أدي أدرنتي وارنتا أول سنة كلا بكون إيش ديت تبون كي رنتي أول الله وانقلني واسقنا حلي بعد ما أسقنا ها وسكو ديجان ها حقير بكدونا ما بك لكن سكو مد بوها لوكسو بدينهن رنتي وعد دهني أدي أدي مركي وجوه ريسي بوها قفص مالي أردو مركو دريم كرتين رنتي حرضوي بدم بان هرتاجنا بالشدي كو موعي قل سنين إني عضيان تتقارب بدم بعد شهر هذا أو ديوان قل سنين أو سويت شو قلين إني عضيان waxaa jira dad badan oo yaani dan kala hayn buuxdeynta si guudba oo fahansaneen ba oo han qal taageen siyaasadda dalka Mareykan marka duruufahaas oo dhan baruntii ba kala leftay horteen Soomaalida si loo baahnaa ay u soo bixin laakiin suruntii waxay ahayd wax raad fiican buu ahaa Nobel umaday sababta ay ku tahay Soomaalida haddii aad bay u fahmeen siyaasadda qayb ay ka noqdaan dad badan oo ilaa 900 qof baa register gareeyay markii wareysay diiwaan gelinay oo haddii codeynaya dadkii hadana way fahmeen saameynta uu leeyahay siyaasadda nolmaalmeedka marka waxay la tahay raad fiican baa dhisnay oo runtii dad kale ay dambeeyhtay ordeenay si dhisan ayagana marka qof kasta meel buugaarsii la tahay banooniga kursigan aad haatan u tartamayso yuu matala maxay tahay faa'iidada ay ka heli doonto jaaliyada Soomaaliyeed dad badan buu dabcan matala balse maxay tahay faa'iidada ugu jirta jaaliyada Soomaaliyeed in shakhsi Soomaali ah oo kursigaas ku guuleysto boqolkiiba boqol marka saan iri waa xilibaanimo oo degmada saddexaad oo maxaa la yiraahdaa Saidi Morse ilaa 17th waa meesha Soomaalida aan dhihi lahaa runtii north ka degan waliba boqolkiiba ilaa 78% ay ku nool yihiin runtii marka runtii waxa waaye gobolka Ohio waxa laga go'aamiyay nolol maalmeedkaaga wax kasta oo runtii ku dhaca oo hadii la tahay waxbarashada dhaqaalaha waxbarashada carruurta la gelinayo saaro socodtiin dibaatooyin badan baa ka taagan waxbarashada Soomaaliba ma aha laakiin runtii dadka dhan oo minority ah ummadooda dhanba iskooladooda dhaqaale fiican lama geliyo taasna ay keento gobolka Ohio sharci la keenayo waxa yeelasho ka jira guriyaha dib ka taagan saaro socodtiin hadda COVID-19 ma ka soo baxnay weli waa ku dhex jirnaa duruufo badan baa jira dadka kalefay badan oo waayeel ah guriye laga ceyrinayo dad badan dhaqaalaha shaqo la'aan ku dhacday dad badan oo guriyihii dibaatooyin badan ka taagan oo aniga la soo xiriiray lawyer ahaan hadii xilliba aan noqdo runtii waxay ila tahay sharci aan soo rogey baa mar xalin kara markasta soo laabadka oo markasta maamul Soomaaliya ay iimaaneysa mise qof kale ay iimaanay u dhahay guriga baa dibiga haysta guriga laga ceyrinayo eviction baa haysta waxay ila tahay sababta aan ku doorbiday waxa weyn in xilliba noqdo inaan si ballaaran waxay u xalin karno hadii aan xilliba haysano marka waxbarashada runtii dhibaato waaye guriga dhibaato naga haysta iyo violence-ga iyo dhalinyaradeeni oo lumay runtii campaign-kii wax ugu muhiimsan aan rabo inaan bulshada gaarsiiyo waa dhalinyarada saaro socodtiin ilaa dhalinyaro aad u fara badan baa bilow kasta dhalinyaro la dilaa oo gang violence aato fursado la'aanaato haata drug abuse oo daroogooyinka si khaldan loo isticmaalayo runtii dhibaatooyin badan baa bulshada ay saameynaysaa waxaas oo dhana ma haysano xilliba noo fadhiya oo dhaqaaloyin gelin kara in dhaqaaloyin loo soo dhiciyo dadkaas oo loo furo community centers hay'adooyin caafimaad iyo barnaamijyo oo ka hadla cuduradan mental health-iga mise dhimirka maskaxda ka hadla waxaas oo dhanba dhaqaale ku xiran tahay runtii soo galaya qof Soomaali hadda aan la fahansan duruufahaas runtii waxay la tahay meel fog ba gaarsiin karnaa ma is leedahay Ismaaciil waad kasbatay ama kasban doontaa codka waxaad ka raadinaysaa dad kala duwan dad iyo kala duwan hase ahaatee dadka ugu badan ee aad matali doonto oo codkaaga ku tashanaya iyo shaqadaad waa Soomaalida
ما إسلاد هاي واد كسبته أما كسبان دونته كلسوني ده آه إني عدك ودكسيا بقول كي بقول رنتي ورنتا أرت دجاج هندي يعني بلارم واي ذكر دوم بعد جن لكن سير سومالي ده رنتي وبيس كي يعني أنا كنت دجال مي كنت دجال تجي مركو وحيلة سومالي ده رنتي مجورتي بقول كي بقول وحيلة سومالي ده وإتاجر سينهين سبب تا كنت هاي كامبين كي ورنا أدب إنه تاجر سومالي بقول كي بقول هدير نو نقرب تاجينهين محل ده لكن سير أوصل وحنو بحنا ضد أو فالنتيرز ده نتقولي هنا جراعة رنتي قف كعد كي سبب إنه ما فلنا قف كسر وحن كعد سنين رنتي إنه ولي وقت سيجريو فاميلي سدرس كيس ku yaqaan asxaabtiisa oo si gaar ah sii codayaan haddana Soomaalida waxay u soo bartaanay lawyer-nimadeeda runtii aan ka soo shaqeynay markii waan tartamayay wiil aan yar aan ahaa jaamacad ka soo baxay runtii wali waqtigaas xafiis oo yar ma furin haddii laakiin 4 sano bulshada Soomaalida uu adeegay markuu waxay la taadeegaas aan u qabtay wanaagsan runtii bay Soomaalidu u baahayeen inay wax maanta ay u taageeraan qaar badan ila soo xiriireen client-yasheeda runtii ah aan ka caawiyay xaalada badan oo runtii dhahay Ismaaciil waxaan baan noqotay hadal garabkaaga nahay markuu waxa ilaatay Soomaalida boqolkiiba boqol runtii garabkiina taageeyeen waan uga mahadcelinayaa yaa ku gola tartamaya hadii ay jiraan dadku gola tartamaya kursigan waa imisa qof adiyad waxa orday 4 qof kale laba wiil oo madow ah saddex wiil oo madow ah iyo hal gabar oo cadaana baa ordaya runtii deegaankan deegaan waxa way minority ay aad ugu badan yihiin marka runtii chance-kiina anaga waxaan caawinayaa waliba campaign-ki waxaan aad ii caawinayaa inaan runtii mar hore tartamay inaan magacayga bartay dadkan ajnabiga xitaa inaan lawyer ahay bulshada u soo adeegay inaan masalo dad badan oo bulshada Soomaaliya kontan kulixdan ku degan Ohio runtii oo u baahan inay helaan xildhibaan marka runtii duruufaha soo dhanba waan uga duwanahay intaas kale ordaya dadkana way fahansan yihiin also in a chance kana laga adu fiican waqtigan xildhibaana badana wayna taageeraan runtii isaa wala socodid walaalkeen Bashiir ilaa saddex xildhibaan baana taageera hadeer oo deegaanka Franklin County ah wadana aad awood u leh ayagana runtii garab bay nagu siinayaan in ay soo saaraan booriskooda oo ayaga taageersan inagana taageeraan maadaama kursiga uu loolan ku jiro oo ilaa 4 qof ay u tartamayaan een rajada aad idiga Ismaaciil ahaan ka qabto inaad kursiga ku guuleysato waa mid intee leeg runtii ma sha Allah waxay la taa Ilaahay wax kasta gacanta ku haya marka runtii qof kuligeed ma dhigi karaa boqolkiiba boqol baan ahay laakiin boqolkiiba alxamdulillaah waxaan dhigi karaa 90% boqolkiiba 90 insha Allah guusha waa dhinaceena laakiin qof kasta aanu baahanahay runtii inuu soo baxo na taageero laakiin sababta ay ku tahay khaladaadkii hore ka badarnay 2018-kii ee campaign ee dambeeyay aniga dhacay Soomaalidu wuxuu u soo wacyigooda si fiican u gaaray qodaynta saameynta ay leedahay si loogu baahan yahay waxa ay leedahay Soomaalida haddii diyaar bay yihiin boqolkii boqol inay soo baxaan ay codayaan insha Allah doorashadana waa special election waa election oo taariikhdi ku dhici lahaa ku dhicin marka waxaan rajaynaynaa aaminsanahay Soomaalidana wacyigelinta aan u sii wadno inay soo baxaan insha Allah codayaan haddii aan dib ugu laabano shaqadaada sida shaqadaada saxda ah waa looyarnimo shaqooyin fara badan baadna soo qabatay haatanna waxay dad badani u arkaan in aad shaqadii looyarnimada ka wareegto dhinaca siyaasadda u weecday aad u weecatay marka shaqadii looyarnimada ayaad hore u haysay iyo shaqadan aad haatan u tartamayso ma laba shaqo oo isqaban kara oo aad wadi karto mise tii hore looyarnimada ayaad ka guureysaa oo tan siyaasadda ayaad u guurtay Masha Allah waa su'aal fiican dad badan i weydiiyaan runtii markaan hadal orod ololaha ku jiray siyaasadda waxay dhahayaan lawyer baa tahay sidee shaqadaada isku waafaqaysaa runtii waan awoodaa waan la sameyn karaa sababta ay ku tahay shaqada xildhibaanimada waa horta shaqo part time ah waa shaqo runtii oo lacag badan laga sameeyo lacag aad u yar ay xildhibaanadu qaataan marka runtii si u badan yihiin xildhibaanada golaha qaar badan waa dhaqaatiir qaar badan waa lawyer qaar waa engineer kulli shaqo haystaan full time ah marka aniguna shaqadeeda waa wadanaya lawyernimada bulshada wali waa adeegaya anoo lawyer anoo adeegaya haddeerna waxa ay raaciyeen insha Allah marka guuleysan xildhibaanimo marka runtii waxay la tahay waa fursad qaaliya marka haddeer aniga markaan lawyer bas ahaa aan u baahanahay xaaladooyin badan oo hadii aad tahay licensing mise BMV yaasha hadii aad tahay taraglayaasha oo CDL-ka dhibaatooyin badan ka haysta u yimaada waxaan la xiriiray jeex xildhibaanka saaxiibkay oo i taageeray maanta la xiriiray dhig jiray qofkan dibkan ma ka haysta ka caawi ba haddeer fursad bay noqotay qaaliye inaan markaan xildhibaan noqdo inaan lawyer qofku noqon karo ana xildhibaan oo soo ahaayo waxyaalayaal badan oo bulshada aan u qaban karo aan u qaban karo deegaanka aad haatan u tartamayso xildhibaanimadiisa waa deegaan ballaaran jaaliyada Soomaaliduna ay inta badan degan tahay hadii aysan wada deganayn bal waxaa dadka u sharaxdaa deegaanka aad u tartamayso maadaama dadkii codka laga rabay ay yihiin dad ku firirsan deegaano fara badan dadka waxaad u sharaxdaa bal
een xageeb ku bilowda xageeb ku dhamaada ma sha Allah waa su'aasha ugu muhiimsan runtii waxay horto insha Allah map korto districtiga waxa way Soomaalida u faafayay waxa la taxoogaa dadku wareer yar ba ka taagan mapka suu eegaya kusma biyaashan waxa map iyo waxa way si kala u sameysan marar map korto wuxuu ka bilaabanaya Morse Road wadada oo taqaantii Morse Road buu ka bilaabanaya dib buu soconaya mise south buu aadaya ilaa wuxuu gaaraya 17th avenue ga mar qofka duu Cleveland qaato kale Morse kala qaaqo ilaa 17 ka mapka intaas horta waa dhinaca marka laga bilaabo north iyo south dhinaca kalena east iyo west iyo wuxuu ka bilaabanaya Stalzer ee Soomaali badan degan yihiin ilaa wuxuu gaaraya dhinacan kale oo ah North High Street marka intaas oo box camal oo kala awey codka inta uu ku jiro oo loo codeynayo ka marka waxa ku dhex jira Soomaalida way ila tahay 180 inta north ka degan marka xafada Capital Park iyo Agla Green iyo Providence Glen iyo Faith Village iyo xafadahaas isku wada gaala areadaas kulli way ku jiraan 100% xafadahan wixii naga baxsan anaga waxa wixii Morse korka ah oo 161 ka iyo Westerville iyo kulli kuwaas oo naga baxsan yihiin deegaankayga maaha gabar kale ayaan ordaysa runtii oo Munira la dhaho Munira Cabdullaahi maasha Allah oo dhalinyaro ah oo deegaanka sagaalad u ordaysa ayada deegaankeedu soo hoosgalaya marka fursad qaali ah baan haysanaa runtii naar only ina aniga guuleysto bal Munira inay idan guuleysato laba xilli baan aan helno oo laba deegaan oo isku dhagan ah oo north side ka dhanba Soomaaliyeed degan yihiin cover gareynaya marka hada deegaanka degan tahayna Munira u soo bax hada aniga kii ku jirnaa anay soo bixi kartaa insha Allah marka codku wuxuu furmanayaa bisha hadda bilaabaneysa July mise bisha July 6-deeda buu furmanayaa codka ilaa wuxuu soconayaa bisha 8-deeda August 2-deeda marka 27 bari amal haysanaa inay soo baxaan dadka ay codayaan laakiin kulli waxa ku codsanaa dadka si dhaqso soo baxaan ay codayaan codkooda dhiibtaan insha Allah waqtiga ciriir uu yahay daraadeed qofku is diiwaan gelin karaa ilaa maalinta ka horeysa marka July 5-deeda ba ugu dambeysa qofku waqtiga is diiwaan gelin karo qofka marka hadduu mar hore codaynin mar hore cod dhiibanin mise qofka hadii uu dhawaan citizen noqday laakiin is register gareen mise is qorin fadlan waxa ku codsanayna inuu tago meesha board of election ka uu tagi karaa BMV kastuu tagi karaa iska register gareen karaa anaguna la soo xiriiri karaa xafiiskeena anaga ka caawin karnaa online buu gali karaa xitaa ka buuxsan karaa qofka insha Allah Ismaaciil markan su'aashaydu waxay qusaysaa Soomaalida gobolkan Ohio ee dalkan Mareykanka inta badan gobolada Mareykanka waxaa la arkaa ama dhacda in dhalinyaro fara badan ay u istaagaan qabashada xilal kala duwan taasoo dhacday in ay intooda badan ku guuleysteen ma marka laga hadlayo gobolada kale oo haye marka loo soo laabto aan dhowr jeer isku day ayaa la sameeyay hase ahaatee cid ku guuleysatay ma jirto ma waxaa jira wax caqabada oo hortaagan jaaliyada Soomaaliyeed ee Columbus Ohio ama Ohio guud ahaanba oo ka hortaagan inay u tartamaan jagooyin lamida kuwa aad u tartamaysaan iyo kuwa kale hadii ay jiraan bal wax nooga sharax ma sharaad baa maasan tahay waa runtaa runtii Soomaalida horta Mareykanka degan runtii aad baan horumar badan u sameeyay gobollo badan ay Minnesota ka mid tahay iyo Seattle Washington iyo Maine iyo meelo badan ay Soomaali ka soo baxeen ay tartameen ay ku guuleysteen runtii horta kaas sharaf Soomaali weyn baa noo tahay meel kasta in aan ka muuqano deegaanka sa deganahay dunidan taa horta sharaf waa sida khaasada u soo laabto Ohio runtii Ohio caqabadooyin way jiraan waa run kowna ay ka yihiin runtii annaga bulsho ahaan inaan wacyigelin sameyno annaga dhexdeena Soomaalida nambarka aan ku deganahay iyo codadka nalaga guuleysanayo runtii ismalaha Soomaalida marka la qiyaaso waxa la dhahaa ilaa 10 kun baanahay 60 kun hadii la fiiriyo Columbus oo hayaa dhanbayna waxyeeda haddana codadka loo baahan yahay waa 4 kun iyo 5 kun iyo 6 kun baa loo baahan yahay aniga markii aan guuldareystay 500 iyo xogaba la guuleystay walaalkeen Maxamuud Jaamac markuu orday 2 kun iyo xogaba la guuleystay cod ah walaalkii maxaa faraxsan cod fudud baa loo guuleystay waxa ila tahay runtii waa wax la awoodi karay hadii Soomaalida soo wada kacaan kulli marka waxa ila tahay koow wacyi gelin Soomaali la'aanta labana runtii xaalado ay jiraan siyaasadda gobolkan oo ka duwan runtii gobollo kale hadii loo fiiriyo Minnesota iyo Washington iyo gobollo waxa way dimuqraadi u badan yahay xisbiga ah xisbigaasna soo dhaweyn badan oo muujiyo dadkan soo gelitaanka ah anagu laakiin gobol waxa deganahay runtii jamhuuriga xisbiga uu awood u leeyahay oo ay ka adag tahay qofkiina soo baxo koow labana runtii bulshada dhexgalkii in wali ay dhicin Soomaalida iyo ajnabigan kaana u baahnaa in la suubiyo sida dadkan aan ku codsan kana dhig kana war bulshada balaaran baan nahay codkeena saab ku heshay dadna noo taageera kaasna runtii waxaan u baahnaa wacyi gelin ka soo gino marka loo laabto xisbiga aad adigu u tartamayso waa xisbiga dimuqraadiga ma jirtaa wax aqo qalaad lagu yilaado endorsement ama in ay xisbigu ku taageero ku siiyo cad oo ah in ay maaragtay yiraahdaan Ismaaciil ayaa ah musharaxa aanu maaragtay endorsement-iga u sameeyno
صح وارنتا حزب يرتوسو بيا ديمقراطيه فرانكي كان ديموكراتيك بارتي بالها ويس تاغير دكسيان مرر وهندر وحا فرحات ادي ادي اي منير عبد الله وغبر ادو داير ارنتي ما شاء الله ان يرى بلشدان وح بدن وقبتي ان هندر مالمو سدح بريكور سي شرف لي حزب او تاغيري حزب ديمقراطي او تاغيري ايدا اون اندورس كري مركا ايدو رنتي ما شاء الله تاس وحي او تاهي غول ادي ادو وين تاغير بدن او موجينيس حزب انو كدمين دون غوشيدا sababta ay ku tahay iyada hal qof ala tartamaya hal weel oo dhalinyar cadaan tartamaya oo runtii mar hore tartaminin magac badan lahayn marka iyada chance-keeda chance qaali yahay shaqada inay endorsement yeesho aniga dhinacayga dhibka ka dhacay wuxuu ahaa 4 qof baa tartamaya aniga marka 4 ta qofna weliba gabadha weli cadaan tahay in ordaysa runtii taageerada qaar badan bay haysataa ku tartamaysa marka sababtaas daraadid ba xisbiga waxay dhayn maadaama ay 5 qof ordayaan runtii faraxan kala baxayna oo waxaan u ogolaanaynaa doorasho inay xalaal dhacdo وقف كستر تمسي عدالة ده فتك قار بدنا كاس بيتاجر سين ده هي مرسي عدالة ده إنه حزب يفرح كلا بحف عن الناس مرر أي دم عيان إني لا وقف أو دي كلا مو قضاء سعد إني مد حوك سعران مركا منيرنا أدبا ولا شيء مرنتي أبو قادين يا إلى هنا إذا نحو قولي أنا جن إن شاء الله ده كعمه سقف سنو وقارنا قوش إن شاء الله ردينا قدام بنتي محاد كلا تردار ميسا أما كلا تلين ميسا damaan dadka aad ka rabto codka gaar ahaan jaaliyada Soomaalida intii waxaan kula dadaarmanayaa dadka koow horta inay waan toobaan saameynta uu leeyahay boosaskan loo ordayo runtii dadku waa Soomaalida waxa way codka wali ilaa hadeer codki loo baahnaa kuma soo baxno dad badan baa jeebili codayn kara oo runtii duruf daraadeed shaqo mise faamini mise xaalado in badan mise qaar oo daneeyeen ba ka seexda marka fadlan marka waxaan ka joojinayna ma aha waa in xoojinay marka Soomaali inay soo baxnaa codayaan ka koowaayo labana runtii sida walaalkii asa uga dhawaajisay ana uga dhawaajiyay julaal 6 codka furmanaya muddo runtii kooban baaysana aad iyo aad u yar inuu qof kasta hadeer qofkii register gareysnayn inuu is register gareeyo dadka inay soo baxaan codayaan qof kasta hadii uu runtii 5 qof bas keeno oo asagii family-giisa deriskiisa uu keeno 5 qof ama 10 qof keeno waxay la taaba guuleysanaa 100% 100 markaas baan runtii bulshada socodsiinaya qofka hadduu marmar hore codayay mise uu is diiwaan geliyay yaan dhawaan waqtiga waa wuu ku jiraa laakiin dadka marar baa jiray xisbiga jamhuuriga dalkan gobolka Ohio uu dadka ka tuuro qofka waxa laga hadlayaa calaamad 10 sano mise 12 sano mise ka badan codaynin marbaashada ka ay ka masaxan ka tirtaan sababta ay ku tahay wax isdhaayaan qofkan ayda marar inuu codayo mise uu guuri mise duruufa iman kara marka qofka laakiin hadduu dhawaan codayay 8 sano ugu dambeeyay qofka codayay ilaa 10 sano waa caadi uu ku jiraa laakiin qofku iska jagaraya fiican online boqof gali kara oo fiir hubsan kara inuu ku jiro diiwaan gelin aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan ka maqlay mahadsantahay waa tahay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ah aanu la yeelanaynay Ismaaciil Maxamed oo ah qareenka howlgala magaalada Columbus isla mar ahaantaana haatan u taagan qabashada kursiga xildhibaannimo ee deegaanka saddexaad ee magaalada Columbus ama gobolkan Ohio barnaamijku waxa idin la socodsiinayaa anigoo Bashiir Taajira dhanka farsamada deeqa soona ayaa nooga qayb tirtay tan iyo intaan ku kulmayno wareysiga mid kan lamid ah ama barnaamijyo kuwan oo kale waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino.